Paolo Macornello, magacaada abgarashadu yahay cusubo, kagama faa'iideysan fursadeeda u adeegida dalka iyo kumaareynta nolosheeda la shaqeynta ururka haweenka iyo dowladda hoose, laakiin shaqo kale oo ah dhiigdaadin ayay ku darsatay. Degmadaas waxaan ka rabaa wixii ka dhacayo xilliga xalfadda ay qabtiin, xilliga madaxdiidii imaanayso, xilligay degmada soo galayaan, xilligay ka tagayaan. Sida badan madaxa idii timaado inaa ii soo sheegtid oo maxaan ku ihaa saas oo shaqada ay ila wadidaan rabaa. Maxaas la ii soo sheeg bis ani wax kale ay qaban. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal kusoo dhawaada Qaysiyo Raxma Channel, asxaabteenna cusub soo dhawaada, asxaabta ka soo reysayna aad iyo aad baad umahadsantihiin. Guud ahaan cid walboo soo booqato channelka Qaysiyo Raxma, walaalayaal aad iyo aad baan idinka mahadcelinaynaa. Walaalayaal, waxaan rabaa inaan idinla wadaago arrin la yaab leh oo ku saabsan ururka Al-Shabaab. Magaalada Muqdisho waxaa dil toogashaa lagu xukumay horjooga ama mas-uul ka tirsan Al-Shabaab u qaabilsan dilalka ama qaraxyada ka dhaca magaalada Muqdisho iyo qaar ka mid ah gurubku amar siinaya ama maamulaya ayaakana dil toogashaa lagu xukumay qaar oo maxkamadda jooga ama goob joog ahaa iyo kuwo maqanbo. Intaasi waxaa ku sii dheer, waxaa ku jira qof dumar ah, gabar ayaa ku jirtay kooxdaasi. Gabadhaasi waa gabadha aad codkeeda maqasheen bilaawga muuqaalkan. Saad codkeedaba aad ka maqasheen waxay tiri, ani waxaa la iga codsaday keliya inaan sheego degmada markay shirar leeyihiin ama marka la isku imaanayo inaan sheego unbaa la iga codsaday. Intaas unbay lacag ku heshaa, intaas unbay report garanaysaa. Macnaha iyada waa spy waaye, way report garanaysaa halkani wax ka socdaan, halkana maanta la isku imaanayaa ayay dhahaysaa, intaas ayay lacag ku helaysaa. Hadalkeeda waxa ka muuqdo ani wax weyn maanan geysanin, waxaan sheegi jiray un marka la isku imaado, balse iyada ma dareemin. Kadib maxaa dhacaya markay iyada sheegto? Halkaas kulan baa ka dhacayo, waa la imaanaa, waa la qarxinaa. 10 qof, 20 qof ayaa lagu dilayaa. Dadkaasi halkaas naftooda ku waayay, iyadana qayb ayay ku leedahay dambigooda, sababtoo ah waaba qofka ka dambeeya oo fura u ahaa inay dhibaatadaas halkaas ka dhacdo. Gabadhaasi waxaa lagu xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah. Waxaa nasiib darro ah magaalada Muqdisho dadka ku nool ayaku un cadow isku yihiin oo Al-Shabaab u adeegaan. Waxa la laanayo oo maalin walba la xasuuqayo waa masaakiimada aan waxba ogeyn, balse waxa magaalada buux soo dhaafiya oo ka buuxa dad Al-Shabaab la shaqeeyo, kuwaasoo Al-Shabaab ka daran. Qof kula cunaayo, kula cabaayo, oo saak isla sheekaysanayseen oo calooshiisa waxa ku jira aadan ogeen ayaa hoos hoos Al-Shabaab la shaqeeyo. Subxaanallah, ilaahay saan si kale ha noogu bedelo. Walaalayaal, arrintani waa arrin la yaab leh, wayna adag tahay cadow noocaas la iska saaro. Qof adiga kuu eg oo isku diintihiin, isku dhiigtihiin, isku aftihiin oo waxba ka duwaneen, oo haddana cadow kugu ah oo kula degan oo kula nool oo kula cabaayo, kula cunaayo, ilaahay unbaa dadka ka qaban karo. Guddoomiyaha maxkamadda ciidanka oo ku dhawaaqayo xukunkaasi, ku soo dhawaada daawasho wacan. Waxaa isoo martay madaxa howlgallada, madaxa howlgallada magaalada isoo martay gobolka. Wax iga dhib badnaa, iga welwel badaa ma jirin macnaha. Nugeeda inaa ka wareysid, nuga shaqaa dad u dirsatay, welwelaa kugu jira, malagaa soo dilay. Inaana socotid waa adaa ku weyn. Marar qaro isheen weyn yahay xataa anaa idin raaca leedahay oo wada waa idin fiirsana ilaa hubkii laga kaldhigo oo hooshii laga soo dhaw mana salaysid. Hooshii soo dhacday raggii madax guud oo soo wacay hooshii say u dhacday inaa shaqtid waa hadana hebel aa galay, yaa wax ku dhuftay hebel, yaa ku xig intaas meeqa cabada dhacday intaas intee loo waxsan tafaasiil dheeraad in laga qoro. Kadib nimankaas wixii maxaa qowlgalka ah in idaacaddan duulis loo tuuro. Faadumo Cornelo, magacaada abgarashadu yahay cusubo, kagama faa'iideysan fursadeeda u adeegida dalka iyo kumaareynta nolosheeda la shaqeynta ururka haweenka iyo dowladda hoose, laakiin shaqo kale oo ah dhiigdaadin ayay ku darsatay. Aniga qarax ma ku dhiibanaan, hubkan ii qaad ii hay ma ku dhahay.
دغمدس waxaan ka rabaa wixii ka dhacaayo من xilliga xilfada ay qabtiin xilliga madaxdeedii iimaaneyso xilliga ay degmada soo galaayaan xilliga ay ka tagaayaan sida badan in madaxa idii timaado inaa ii soo shugtid oo maxaan ku ilaasaa hawsha qada ay ila wadaan rabaan maxaas la ii soo sheeg bis anigu wax kale ay qaban marxum x laba alif la booliis maxamed umar sheekh usmaan oo ay ku dileen gudaha masjidka bandhowo isaga oo dhageysanaya tafsiirka qur-aanka afar iyo labaatankii febraayo laba kun toddoba iyo tobankii faarax mooryaanka waxa uu isku yahay dilaa iyo abaabulidda gawaarida qaraxyada loo adeegsado bal maxay uga dhigan tahay maleeshiyada dilka muslim ku jira guriga leh ha inoo sharaxo horjooga ilkaase marka hadda nimanka nin waxa wax laga aqbalaa marku muslim yahay dhowrsay ahlu tawxiid u yahay haddii gamsayd oo jalo u galo najaasa gasho waa laga soo bixinaa ay gala ka warran hadda ma lagu daysana ay inta masaajid galo hala dhaaf maan la saasay la midta kacbada lagu dilo yani waa meel walba lagu arko iigiisa xalaal xoolihiisa xalaal maalkiisa xalaal wax walba xalaal waaye hala dhaafi sidaa darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in sagaalka eedaysane ay wada yihiin dembiilayaal gale dembiyada lagu soo kala oogay waxayna maxkamaddu ku kala xukuntay kow dembiile shabaab maxamed xaaji axmed oo afgarashadiisu tahay ilka case labo dembiile shabaab saalim siciid maxamed oo afgarashadiisu tahay salmaan saddex dembiile shabaab axmed maxamed haashim oo afgarashadiisu tahay carab oo dhammaantood goobjoog ka ahaa dhegaysiga garmaqalka waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah afar dembiile shabaab sharmaake cumar axmed xuseen oo afgarashadiisu tahay ugaaska iyo genay shan dembiile shabaab axmed faarax iidle oo afgarashadiisu ay tahay shuuriya iyo madoobe lix dembiile shabaab cabdiraxmaan mustaf sheekh cabdulaahi oo afgarashadiisu ay tahay faarax mooryaanka toddobo dembiile shabaab ramadaan cabdiraxiin mursal oo afgarashadiisu tahay saalax oo maqanayaal ah waxay maxkamaddu ku xukuntay ayagoo maqanayaal ah dil toogasho ah siddeed dembiile shabaab cabdinaasir axmed cabduqaadir oo afgarashadiisu tahay carabey oo maqana ah waxay maxkamaddu ku xukuntay xabsi daa'in sagaal dembiile shabaab faadumo xuseen cali cadaawe oo magacyadeedu afgarashadu yihiin faadumo korneel iyo cosobo oo goobjoog ah waxay maxkamaddu ku xukuntay shan iyo toban sano oo xabsi ciidan ah ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan wabillaahi towfiiq labadii nofeembar sannadii laba kun lix iyo tobankii ayaa iyagoo baxsad ah la qabtay kadib dil ay u geysteen nabadoon hilowle xeefo xuseen laakiin xilligaasi waxaa weheliyey oo horjoogo u ahaa ilkaase oo afgarashadiisu ahayd daahir fiidow iyo keerow ayaa la mariyey ciqaabtii ay mudnaayeen ay toogasho toddobadii janaari laba kun sagaal iyo tobankii agoosta shanteedii laba kun sagaal iyo tobankii ayaa la geeyey fagaaraha cadaaladda iskool buluusiya kadib qaraaxi mataanaha oo dadku waxyeeloobeen oo uu geystay isaga iyo booro labaiyo labaatankii diseembar laba kun siddeed iyo tobankii laakiin gaariga hore ee qarxay hayna baro canshuur ismiidaamiyihii iyo jiheeyihiisa waa laabanay maalinta maalinta kadambaysaba ilkacasan wuxuu soo wata yarkaad isku qarxin doono nanu anin yarkan cabdixakiin aan nagu soo daray afar iyo tobankii nofeembar sannadkan ayaa iyagana xukun laga soo saaro afar eedaysane oo uu saddex ka mida horjoogo u ahaa ilkacase ka nin la dhahayo ilkacase waagi hore la dhihi jiray daayir waxaan la ila jiray ilkacas wejina inaad isku horkeentid ma ogiy waxaaba laga yaabaaba maxaa la jiray anaga intaa hadda aan ka dhammaano baasna leena duba inta bariiska leeya waa imaaha kodi inuu imaamo haddana aan la aqoonsanin ninkama ilkacaso wax oo ilkacas inuu yahay muujin kara ma jiraan waxaas dhan sheekayga ma ahan bal maxamed xaaji macalinka dhagarta ha iskeenbaro horta asalkii xudayfa aan ku ahaa group fara badan oo aan la soo shaqeeyay markii la bedbedelayna magacadan isku wada group walba lagu soo bedelay magac cusub waaye cadaa baa la baxay ilkacasaan la baxay haashim oo magaciisa afgarashadu yahay carab maxamed xaaji ayuu la dilay adeerkiisa aabihiisa ay shaqo wadaag ahaayeen marxuum eki sarreeye guuto buliis ismaaciil axmed cusmaan markayelo dilkaasi oo ka dhacay degmada waabari 8-kii oktoobar 2016-kii wuxuu fadhiyey maqaayad ku taalo isgooska waabari isgooska shaqaalaha wuxuu fadhiyey mar meeshaa laga soo dowracay nin ciidan ahaa markaasna
oo seminaarka imaaday la sheegay talyaani miya sarkaal u ahaa marka xaafaduu soo galay xaafadii aan kala soo dawgalnay markii taasaan u leh aad baad u mahadsantii walaalayaal arrintaasi oo ku saabsan kooxda ka tirsan al-shabaabna intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa fadlan haddaad ku cusubtaa channelka qays iyo raxma subscribe taabo gambaleelkana ku dhufo si aad u hesho notification tan iyo kulantideenna dambe walaalayaal waxaan idiin rajaynayaa nabad iyo nolol assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu السلام عليكم